kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sarkoon beelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo axad ah qodobba xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah james iswaami iyo fahad yaasin oo kulmay isla markaasina beesha caalamka oo dacwo ka ah fahad yaasin iyo farmaajo isla markaasina u dhiibay warqad ka socota beesha caalamka oo la leeyahay fadlan baarlamaanka cusub yaysan ka mid noqonin xildhibaano ka mid ahay ururka al-shabaab sida ay xogta ku heleen beesha caalamka fahad yaasin ayaa damacsan in uu baarlamaanka federaalka soomaaliya ku soo daro xubno ka tirsan ururkaasi al-shabaab iyo beesha caalamka oo af labadiisa yeertay waxaa shalay makhribkii shir albaabada u xiran yahay ku yeeshay xarunta nisa wakiilka qaramada midoobay ee soomaaliya james iswaami iyo agaasimaha nisa fahad yaasin shirka ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka waxaana fahad yaasin loo gudbiyey warqad cabasho ahi oo ka timid waddamada beesha caalamka ee taageersan arrimaha soomaaliya taasoo looga digay in uu ka fogaado in golaha baarlamaanka 11aad ay soo galaan xubno ka tirsan ururka al-shabaab isla markaasina tuhun weyn ay qabaan beesha caalamka fahad yaasin ayay ka qabaan sidoo kale farmaajo xog ay heshay beesha caalamka ayaa lagu ogaaday in fahad yaasin uu qorsheeyey in tiro xildhibaano ahi ay soo wakiishaan ururka al-shabaab taasoo walaac badan ay ka muujiyeen beesha caalamka waa markii labaad oo si foolka fool ahi ay isku arkaan james iswaami iyo fahad yaasin waxaana kulankii kii ka horreeyey sidoo kale loo geeyey warqad taasoo loo sheegay in dowladda federaalka soomaaliya ay aqoonsato maamulka jubbaland taasoo maalin kadib ay filla soomaaliya soo saartay qoraal ay sheegtay in ay aqoonsadeen jubbaland iyo madaxweyne axmed madoobe muddo 2 sano ahi si kastaba ha ahaatee james iswaami ayaa warqaddaasi waxa uu farta ka saaray fahad yaasin oo ay kulmeen isla markaasina u sheegay beesha caalamka in ay baqdin ka qabto in ururka al-shabaab ay baarlamaanka ka mid noqdaan dhinaca kale xog xasaasiya madaxweyne waare oo ay xaaladdu ku xun tahay iyo 2 sabab oo uu ku diiday guddiga uu magacaabay madaxweynaha maamulka hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa 29-kii bishii 8-aad ee sanadkani magacaabay guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka 2aad ee hirshabeelle guddigaasi oo ka kooban 11 xubnood oo dhammaantood rag ahi guddigan oo shaqo galay muddo kadib ayaa jadwalkii ay soo saareen waxaa ka soo horjeestay madaxweynaha magacaabay isagoo sidoo kale duray qaab dhismeedka guddigaasi dad badan ayaa isweydiiyey haddii uu guddigani khalad ka jiro maxaa loo xallin waayey muddadii ay fadhiyeen muxuu madaxweyne waare ku qoomay guddigii uu asiga naftiisa magacaabay su'aalna uu ka keenay warbaahinta oo la hadashay dad badan oo xog ogaal ahi ayaa ogaatay 2 arrin oo keentay in waare ka laabto qorshihii guddiga soo xulista baarlamaanka 2aad ee hirshabeelle 1 madaxweyne waare ayaa la sheegay in markii uu magacaabay guddiga uu heshiis la galay dowladda federaalka soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle kaasi oo ahaa in uu soo saaro cali guudlaabe oo u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle 2 iyo in isaga la siin doono lacag iyo in lagu dari doono wakiilada dowladda soomaaliya ku matala UN-ka au iyo igad ama hay-ada kale oo caalami ahi midkaasi sidaasi uu ku shaqo bilaabo madaxweyne waare oo heshiiskani raalli ku ahaa ayaa hadda isbeddelay kadib markii ay cadaadi saareen beesha uu ka soo jeedo oo diidan in madaxweyne noqoto qof aanan ka soo jeedin beesha iyo sidoo kale isagoo weli helin waxyaabihii kale ee loo ballanqaaday ballantiina looga baxay iyadoo laga faa'iidaysanayo magacaabista guddiga ayaa sidoo kale 7aadkan la shiriyey xubnaha baarlamaanka ee ka soo jeeda hirshabeelle kuwaas oo ku jira dowladda soomaaliya waxayna taageereen guddigani iyagoo sidoo kale sheegay in muwaadin kasta oo reer hiiraan ka soo jeeda uu qaban karo xilka madaxweynaha ugu dambeyntii guddoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle sheikh cusmaan barre maxamed oo dorraad gaaray jawhar ayaa shalay kormeeray guddiga oo shaqadiisa wata taasi oo ka dhigan in ay socon weysay is-hortaagii madaxweyne waare waxaa la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto xaaladda hirshabeelle oo hadda ku jirta wakhti kala guur ahay iyadoo sidoo kalena ay jiraan tabashooyin badan oo ay qabaan beelaha iyo dhaqanka qaarkood dhinaca kale guddoomiyaha degmada afgooye oo xilkii laga qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee koonfur galbeed ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyaha degmada afgooye gobolka shabeellada hoose kadib muddo uu khilaaf kala dhexeeyey guddoomiyaha gobolka shabeellada hoose aweys cabdulaahi cumar ayaa loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada afgooye wasiirka ayaa faray qaybaha kala duwan ee maamulkaasi in ay si daacadnimo ahay ula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub lana dardar geliyo shaqada loo hayo bulshada soomaaliyeed
حك شفات اه محوية هاي امركا او تلية فهد ياسين سيي وزير عان اه اسلام مركا سنة فهد ياسين اي رئيس الوزارة عصب مستر روب لأو خلاف حوكا سوكالة دحقالي ورق ديريا اياك صوبح يا خلاف كودا وحا الله هو ان اوود الدولة دا فدرال كا صوماليا وحي قعانت اقول جرتا سيدة داد كا قار رميسين يهين تليا هنبت سوكد دا صوماليا تاسي او مرر بدن كسوع العليين سياسين تا معارض كاكو احمد حوين فرماجو فهد ياسين حاجي داهر ايا وحا او يهي ملكي لها الدولة دا فدرال كا صوماليا وحان الله شيغا انو مرجع او قدن بين قو آن كا مدحوين فرماجو او قيب كلا النقضو إذا لما ركاسنا قو آن ندا او قدن بي او مدحوين فرماجا قاتو او قويو فهد ياسين انو لا كل ما يخميس تي ريز الوزاري روب لكسو كو او اي شركاسي اسكو فهمي واين قو دبر دور اهي حدنا وحاجر ورر صو بحيا فهد ياسين ايا امر سيي سيحيها وزير كشقاد يا ارمها برشدة صديق حرسي ورفا waxaa la amray wasiir sadiiq sida asiguba uu cadeeyay in la baaro shaqaalaha dawladda sida qada looga bixiyo kuwa hadda shaqeeya isla markaasina la keeno shaqaala u shaqeeyo Fahad Yasin halkaasina Al-Shabaab ay ku dhaxmilan tahay khilaaf hoose ayaa soo kala dhexgalay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mr. Roble iyo taliyaha nabad sugidda ay qaranka Fahad Yasin taas oo ku aadan xukuumadda cusub iyo sida ay noqonayso si kastaba ha ahaatee Fahad Yasin ayaa galaan gal xoogan ku leh arrimaha wasiirada iyo shaqaalaha imanka la doonayo in la eryo oo dad cusub la soo geliyo hase ahaatee ra'iisul wasaare Roble ayaa inta badan ka biyo diiday qodobada uu soo bandhigay Fahad Yasin hase ahaatee khilaafkooda sida ayuu ku kala joogaan dina akala reisul wasaare Roble oo soo saaray fariin ku socota shacabka Soomaaliyeed reisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa fariin uu xafiiskiisa soo diray ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in la garab istaago dadka nugul ee qaba xanuunka dhimirka sanad walba marka la gaaro 10ka Oktoobar waxaa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta xanuunka dhimirka waxayna xukuumadda federaalka Soomaaliya xoog saari doontaa wax ka qabashada dadka qaba xanuunka ee sii kordhaya ayuu yiri ra'iisul wasaare Roble kumanaan bulshadeena ka mid ahi ayaa la nool xanuunka dhimirka kuwaas oo inooga baahan daryeel iyo damqasho gaar ahi waxaa xil gaar ahi iska saarnaa daryeelka dadkeena dhimirka ka xanuunsan iyo u helista xarumo lagu daryeelo ayuu yiri ra'iisul wasaare Roble Maxamed Xuseen Roble ayaa ku booriyay dadka Soomaaliyeed in loo turo oo si dabacsan loola dhaqmo dadkeena la nool xanuunka dhimirka ra'iisul wasaaraha ayaa maanta la kulmay Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Dr. Xabeeb oo si gaar ah uga shaqeeya daryeelka qayb ka mid ah bulshadeena oo aad ula il daran xanuunka kaasi oo uu ra'iisul wasaaruhu kala sheekaystay uguna mahad celiyay hawsha adag ee uu hayo ummadda Soomaaliyeed isla markaasina uu markasta u garab taagan yahay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada xanuunkaasi qabo si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare Roble ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in dadkaasi il gooni ah ay u yeeshaan dhinaca kale maxaa looga hadlay kulankii dhexmaray ra'iisul wasaare Roble iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo maanta kormeer shaqo ku tagay xarunta taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa kulan la qaatay saraakiisha iyo hoggaanada taliska isagoo ku booriyay inay dardar geliyaan howlaha lagu sugayo ammaanka guud ee Muqdisho iyo deegaanada kale ee dalka ra'iisul wasaare Roble ayaa kula dardaarmay saraakiisha booliiska Soomaaliyeed in kor loo qaado sugidda amniga dalka si shacabka Soomaaliyeed ay ku helaan ammaan buuxa ayuu yiri waa in qofku amni ku helo gurigiisa isagoo kalsooni u qaba ciidanka booliiska si aad taasi u suura gelisaan dawladdu waxay idin la garab taagan tahay wixii taageero ah ee aad baa u baahan tihiin ayuu yiri ra'iisul wasaare Roble mudane Roble ayaa faray saraakiisha ciidanka in xal loo helo dembiyada ay ka mid yihiin dhaca dilka iyo kufsiga haweenka ee kooxaha burcadka ahi oo ay u geysanayaan bulshada kuwooda u nugul ayuu yiri ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxaana weheliyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale Sadaq John